weedho. Badanaa waxaan jeclahay inaan xasuusiyo nafteyda weedhaan, weedhaas oo ah kuwa tukada mooyaane, taas oo ah macnaha aayadda ku jirta suuradda Al-Macaarij. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa uu leeyahay: inna al-insaana khuliqa haluuca, idaa massahu sharru jazuuca, wa idaa massahu al-khayru manuuca, illa al-musalliin alladhiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Insaanka waa la abuuray isaga oo ah sinna kumaroone. Haddii uu taabto dhib, waa mid argagax badan; haddii uu wanaag taabtana, waa mid diidmo badan ah. Kuwa tukada mooyaane, kuwaas oo joogteeya salaadahooda. Amin walba oo aan dareemo murugo, waxa aan iraahdaa: kuwa tukada mooyaane, tiiraanyo iyo murug toona waxba iyeeli maayaan mar haddii aan tukanayo. Milay walba oo ay laabtaydu cidhiidhiyoonto, waxa aan iraahdaa: kuwa tukada mooyaane, waxaan ku degayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballaarinayo laabtayda maadaama aan tukanayo. Goor kasta oo aan dareemo daal iyo darxumo, waxaan iraahdaa: kuwa tukada mooyaane, xilli walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu deeqo galado, waxaan iraahdaa: kuwa tukada mooyaane. Waxaan isxasuusiyaa nimco oo dhammi inay ka ahaatay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aminta kasta oo aan xiranayo salaadaha, maskaxdeeda waxaan ku soo xaadiriyaa macnaha salaadaha ee uu ku sidkan yahay dheelitirnaanta, degnaanta iyo xasiloonidu. Sir ayaan ku sheegayaa ee igu guddoon, kadib muddo dheer oo aan ku celcelinayay nafteydana ku dirqiyay weedhaan kuwa tukada mooyaane, hadda ayaan goosanayaa mirihii aan beerayay waqtiga dheer. Maankayguna waxa uu noqday mid ii yeeriya aniga oo aan bixin haba yaraatee wax daal ah. Markastoo ay nafteydan baasi igu dhiirigeliso ka tegidda salaadaha, marmarsiyana ka dhigato daal iyo wahsi ayaad dareemaysaa ee iska naso, waxaan dib u xasuusiyaa weedhii ahayd: salaadu waa raaxo. Haddii aan ka tago salaadaha, waxaa dhab ah in uu dareenkaygu kasii hoos marayo halkii uu hadda taagan yahay. Sidoo kale waa uu kasii sara marayaa heerka uu maanta joogo. Haddii aan ku booriyo nafteyda tukashada, salaadaha, iyo inay iska riddo waajibaadka saaran, macnaha iyo macaanka ay xambaarsan yihiin salaaduhu waa raaxo iyo reyn ay dareento nafteydu kadibna ku noolaato. Waxa kale oo aan hubaa noloshaada mar uun inaad tijaabisay xaaladan oo kale. Adiga iyo naftaadu waxa aad soo wada gasheen loolan adag oo aad isku hayseen ma tukataa mise waad iska deysaa? Ugu dambeyntii, faraha ayaad ka qaaday salaadihii, dareenkaagiina waa uu sii xumaaday, halka haddii aad tukan lahayd aad ka dareemi lahayd farxad iyo firfircooni dheeri ah isla waqtiga aad ka farxalato gudashada waajibaadka ku saaran. Adeegso dhammaan weeraha tugan ee dhisaya kartidaada, ka dhigo gaashaan adag oo aad kala hortagto, kagana guuleysato waswaaska ay kugu habeeyaan naftaada iyo shaydaanku. Waxa aad ku jirtaa dagaal adag oo ay ku xiran tahay liibaantaada adduun iyo taada aakhiraba. Waxaa lagama maarmaan ah inaad kula dagaalanto naftaada iyo shaydaanka isla hubka ay kuu adeegsanayaan adiga. Salaado badan oo kaa tegay waxaa sabab u ahaa fikradaha qayaaliga ah ee ku kaydsan maskaxdaada, kuwaas oo uu ku beeray oday Ibliis ah. Fikradahan dhiita ayuu ku soo xasuusiyaa had iyo habeenba, waayo waa hubka keliya ee uu kugu jebin karo. Fulinta hawshan waxaa uga sii wakiil ah naftaada, taas oo aan helayn wax aan ka ahayn isla fikradahan ka buuxa. Naftaadu fikradahan ayay ku yeerinaysaa iyada oo kuu sheekeynaysaa: hadda ka bilow inaad maskaxdaada ku beerto fikrado iyo weerar togan oo kugu saacidaya ilaalinta salaadaha. Runtii waxaad diyaar u noqon inaad halgan adag la gasho naftaadan ku waswaasisa waqtiyada salaadaha la tukanayo. Warka aan kuu sheegayaa ma aha sheeke baraley iyo khuraafaad aan jirin, ee waa war sugan oo lagu diraaseeyo cilmu nafsiga, waxaana lagu magacaabaa naflahadal ama self talk. Aqoonyahanada ku takhasusay cilmi nafsigu waxa ay adeegsadaan xeelad loogu yeero ku celcelinta togan ama affirmations, taas oo lagu dabiibo xanuunada kala ah goonidaaqa, kalsooni darada iyo iskubuuqa. Sida ka muuqata sooyaalka guuleystayaasha caalamka, isla xeelada ayay adeegsadaan guuleystayaasha caalamku. Naflahadalka waxa ay ka dhigtaan xeelad iyo farsamo ku kaalmeynaysa hirgelinta himilooyinkooda iyo xoojinta kalsoonidooda nafeed. Maankaaga kaasho, weligaa xusuusnoo wax kasta oo aad aaminsan tahay oo ah in aad ku guuleysanayso ama aad ku guuldareysanayso arrin uun, laba goorba sax ayaad tahay.
kuwa ilaaliya salaaduhu waxa ay suubiyaan shaqooyin aad u fudud oo ah waana inay si joogto ah ugu qanciyaan maskaxdooda inay tahli karaan gudashada salaadaha si kasta oo ay u adag yihiin daruufaha iyo waqtigu. Garaadku waa sida muruqyada jirka oo kale, muruqyada sida ay ugu koraan uguna xoogeystaan layliga iyo ku celcelinta joogtada ah ayuu garaadkuna ugu kobcaa fikradaha ama aragtiyaha gaar ah ee lagu celceliyo. Waanu aaminaa sidii oo ay yihiin run biyo kama dhibcaan ah. Tusaale, waxa aad seexatay waqti dambe, maskaxdaadana waxaa ku soo dhacay boqolaal qiil oo kuu diidaya u kicidda salaada subax. Dhanka kale, haddii aad seexato isla waqtigan lagaana doonayo inaad hore u kacdo oo aad aado degada diyaaradaha ama aad ka qayb gasho wareysi lagugu siinayo shaqo cusub, waxaa kugu soo qulqulaya boqolaal sababood oo kugu dhiirigelinaya inaad hore u toosto. Aaminta aad seexatay iyo waqtiga aad kacday waa isku mid, laakiin waxa kala duwan fikradaha oo marna kuu hiilinaya marna kaa hiilinaya. Weli ma isweydiisay sababta? Sababtu waxa ay tahay garaadkaaga ayaa kuu raadinaya qiil kasta oo maangal ah, kaas oo kugu garabgalaya fikradaha aad ku dhex beertay. Sidaa ayuu u shaqeeyaa garaadku, xataa fikraddu haddii ay tahay mid khaldan ama aan ahayn maangal iyo wax lagu qanci karo. Ka hor inta aanad seexan, haddii aad u sheegto garaadkaaga inaanad u kici karayn salaada subax waayo aad ayaad u daalan tahay aragti khaldan, waxa uu kugu taageeri doonaa sabab kasta oo xoojinaysa fikraddan. Dhanka kale, garaadkaaga haddii aad u sheegto inay waajib kugu tahay beri inaad jarmaado waayo diyaarad ayaad raacaysaa ama waxa aad galaysaa wareysi shaqo, waxa uu kugu boorinayaa dhammaan sababaha iyo aragtiyada maangalka ah ee kugu caawinaya aragtidan. Sidoo kale, garaadku waxa uu kugu dhiirigelinayaa inaad hore u toosto oo ismaamusho adigu, maadaama uu garaadku uu sidaa yahay inagu maxaynu u adeegsan weynay si oo u noogu kaalmeeyo salaadaha halkii ayna ugu adeegsan lahayn ee ka dhigan lahayn shay aynu ku abuurano qiilal iyo marmarsiyayaal aynu kaga warwareegano salaadaha. Loolankan joogtada ah ee u dhexeeya nafta iyo ka tegista salaaduhu waxa uu dhaliyaa xaalad nafsiya oo ah isyasid iyo isliidid. Waxa uu dhaliyaa dareen sheegay inuu jiro wax kaa maqan, kaas oo kaa dhigaya maalinka dhammaadkiisa mid dareemaya waxba la'aan, waayo waxa aad dagaal kula jirtaa abuurtaada. Dhanka kale, badi kuwa aan tukan midkood maalinka uu ku tukado jamaca salaada subax ama uu wada tukado shanta salaadoodba waxa uu dareemaa liiwaan, ladnaan iyo farxad dhammaystiran. Haddaba, salaaduhu waa meesha laga helo baraaraha, farxadda iyo degenaanta ee aynu sidaa ka dhaadhicino garaadkeena. Fadlan sawiro humaagan aynu kor ku soo xusnay, haba tukane, waxa aad arki doontaa naftaada oo u guculeynaysa sababaha kugu kaalmeynaya salaadaha, halkii ay ka baadi dooni lahayd marmarsiyayaal kugu taageeraya ka tegista salaadaha. Maanta go'aanso inaad ka baxayso dunidan maalin uun. Maalinkan aad xilli kasta ku dareyneyso inuu wanaajiyo ama doorinayo noloshaada, kadibna aad ka mid noqonayso kuwa tukada dhab ahaantii, waa weligii mid aan imaanayn ee waxba ha sugin. Adiga waxaa waajib kugu ah inaad maalinka ku samaysato gacmahaaga. Bilowga guushuna waa inaad ka baxdo dunidan wada marmarsiyaha ah, halkii aad ka raadin lahayd sababaha kugu caawinaya salaad la'aanta. Fadlan baro hababka ugu sahlan ee kugu kaalmeynaya ilaalinta salaadaha.